horta doorashada aan iska ma lihi. Hadday suuroowdana Soomaaliya u suurowday, haddaysan suuroobinna Soomaaliya ka suuroobi weysay. Guddiga doorashada waa adeeguu idin yahay, uu adeega doorashadaasoo idin qabanaya. Waa dhici kartaa haddaba nimanka dowlad goboleedyada oon shaqo ku lahayn doorashada federaalka, aada doorashadii 17 September sharci la yiraahdo, xeer la yiraahdo, dhigtay oo isku siiyey ayaga ay doorashada ay yeesheen. Haddii aan sharciga la ilaalinaynin, waxa ugu weyn waa sharciga, waa dastuurka. Haddii dastuurka la raacayo, dowladduna isu diyaariso, doorashadu waa dhacaysaa. Laakiin haddaan dastuurka la raacaynin ee wixii la rabo la sameynayo, waxa waa ma dhacayso sidii leh soo noqonayso. Cidda ka hor imaan karta yaa waay, waxaan iskale marka. Shacbigaa iskale. Shacbigaa la rabaa inay is-abaabulaan, shacbigaa la rabaa inay suu walaalkii sheegaya inaysan aada u wacyigashanayn waa run. Maxaa yeelay maalinaa gabar habeen a baaldi buuxo oo babaay iyo qashin iyo biyo ka buuxaan ee laamiga saas ugu soo daadisay. Wallaahi baabuurkan saarnaa istaajiyaar waa ka degtay. Cid maxaa u daadinay laamiga? Beri baabuurtaa qaadaysa wasaqdaano. Ee laamiga adiga inaa leedahay, animaa laamigaa iska lahay, tiri malihi aniga laamiga anayto. Ma aaminsan inay laamiga ay leedahay, lama barin inay laamiga leedahay. Wacyigelinta walaalkay sheegaya waaye, iskoolka keliya ma aha, gurigay kasoo bilaabataa. Goormee idinkugu dambeysay adinkoo 5 cunuga ama 6 cunuga ama 7 waxaa tihiin, uu habeen kasta aabihiin inta idin soo dhex fadhiisto uu wax idin sheego, uu idinkagala hadlo nool intiinaan hadda meesha fadhidaa idin weydiina, uu idinkala hadlo noloshu sida ay tahay, waxa loo baahan yahay in sida loo socdo ay tahay loo baahan yahay, meesha la maray, asaga wixii uu soo maray iyo dhibaatooyinka uu soo maray uu kaaga sheekay. Habeen kasta ma dhacdaa? Waxaa wacyigelinta gurigay ka bilaabataa, aabbahay ka bilaabataa, hooyaday ka bilaabataa. Aniga hadda jidkaas markaan goynaayo, wallaahi labada dhinacaan fiirinaa. Goormee la isoo baray elementaar markaan dhiganayo dugsigoos, aadaabu fildariiq, civic educationkaas waa aadaabu fildariiq aa la dhihi jiray, aadaabulakli, aadaabu carabiga waa iloobay, sida loo seexdo, sida loo weysaysto, waxaasaa nala beri jiray. Calankaa nala beri jiray, wax wey dowladnimada waxay tahay nala beri jiray. Inta yaa marka waxa waaye wacyigelinaa loo wacyigelin shacbiga waxaa ku dhigan dastuurka. Waxaan sugaynaa inay sharci samayn karaan baarlamaanka ama wasaarad keliya. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.